way hay waxaan dhex joogaa bartamaha suuqa magaalada Burco waxaan dhahay ugu qabanayaan bahalka loo yaqaan geed cadayga waa geed cusub oo buroyo oo bahalka inta badan dadku ku cadaydaan imi ku magaalada soo galay bahalka marka la soo gooriyo dadku howlo badan bay u maraan iyo dhib badan marka waxay la joogaan nin ka mid ah dadka ka shaqeeya cadayga soo gura ee magaalada ku yibiya walaan doonayaa bahalka cadayga uu qofku dadku iska yibsadaan ku cadaydaan dhibta loo maro inaad uga sheekayso horta waxa muhiim ah in waxaan hawl loo marin layskama cuno marka marka koobaad hawl baa loo soo marayaa habeen baa loo soo dhaxayaa anigi baalka kawdhe guuro waxaa loo gelayaa guuro iyo guuraa loo gelayaa masaafo ilaa maxaan ku dhahdaayey hal haaf kilomitir haaf kilomitir baanu bahalka ka soo gurnaa waan gartay waa 500 mitir meelaha haaf kilomitir markaa maxaad ka wadaa halkee markaad ilaa 500 oo tallaabo ayaanu soconaa okay baanu meelahaad ka soo gurtaa markaa ka soo gurnaa meelahaanu ka soo gurnaa waxaa ka mid ah laalays iyo caynabo laalays oo ku taala dawga marka laga degay hudiso la sii maro waa berbereeyo dawga dhexdiisa ku taala waxa weeyaan dawga dhexdiisa iyo waxa u kala dhaxaysa dawga iyo berbere u kala dhaxaysa markaa bahalkaasi adigu in yaro masaariifa way naga soo gashaa laakiin sa wax sidaa u sii weyn maaha markaan soo gurayno dani waxaanu qaadanaa qalabkayga xalkaha iyagoo kale iyo tooridaanu dhidarka iskaga ridi lahayn iyo tii lagu dhilayay bahalka taa lagu dhilayay marka dambaanu ayaanu ku dhilaaye ta dhidarkaan iskaga celinayno ayaanu qaadanaa waxaa kalaanu qaadanaa in yaroo saada meelaha waanu qaadanaa oo jidmara ini waxa weeyaan adigu wax caynkaa u buurburan kama helnee bahalkan markaa soo guraysaan adoo raalliya bahalkan marka soo guraysaan maxaa la samaynayaa xaggee la gelayaa maxaa la fuulay ma meel baa lagu degayaa daniyow xabad xabadda toosan ee quruxda badan ee dheer ma aragtay meel yaro huluule ama meel yaro tiigsashaabaa laga soo jebiyaa qaar iska dhadhowo la soo jebinayaana way jiraan qaar huluul laga soo jaraana way jiraan markaa soo gura xilliyadee la guraa ma habeenkii mabaaraamaya waxaa la guraa galabtii baa la guraayo maxaa yeelay iyo subixii duurka markaay noqoto cadceedda madaxa kaaga dhacayso bahalka dhinac dhinac baad marmarka yara dhaafdhaafaysa galabtiina cadceeddu markay dheega kaga dhacdo wuu ismuujinayaa waad qabanaysaa markaa waad guraysaa un markaa adugu mise sanaad guraysa anugu dani maka ilaa shan bilood waan guray ilaa shan bilood aad guraysa haa maxaan dhibaato kala kulantaa meeshaa markaa tagtaan balda ka sheeke daniyow xoogaa yaroo dhaxana xoogaa dhaxana iyo talow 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 gaadhiga ma soo socdaa idin qaadi lahaa ayaanu kala kulannaa adigu dhiidarka waanu ku aragnaaye laakiin waxba nama yeelaniyow dhiidarka waa saaragtaan haa waraabo maysa aragtaan isaga waraabo isagu iska badanka waanu saragnaa maalin walbe laakiin dhiidarkani marmarba isagoo meelaha marayaanu aragnaa laakiin waxba nama yeelo haa waqtiyadan dhowaa waxba nama yeelo waxyaaba kaad la kulantaan maxaa ka mid a dhibta kaad la kulantaan dani wax kaloo imika dhiba waanu ka ladanay haa wax dhibaataa waanu ka ladanay marka aad gurtaan sideed magaalada ugu soo noqotaan magaalada waxaan ugu soo noqonaa baabuurtan baabuurta dhemelka iyo dhigaha leh ee waaweyn ee bulshada ah ayaana soo qaada markaa maxaad ka wadaa bulshada miyaana ku miyaana gaadidka sameeyo idin qaadin damey wuu na qaadaaye wuxuu qaadi karayaa rar iyo rakaabba waa gaadhi qaadi karaya markaa ilaa bahalkaaga xagga sare ku tuuranaysa haa haa markaa gaadhiga rarka iyo rakaabkaba qaadaya ayaanu soo raacnaa waxaan yaraa afar lugoodkii waxaan yara afar lugoodkii cid ma yaala qaadaan oo ayagoodiibaa iska ma garanaysaa markaa kuwaasaa badankana soo qaada waaweynbaad siisaan mise way iska soo kiin qaadaan danima badanka wayna soo qaadaan wayna iska kaay soo qaadaan haa okay magaaladaad imaanaysaa maxaad marka ugu horeysaad qabanaysaad magaalada timaado markaan magaalada nimaadno markaan magaalada nimaadno ugu horeysa ini markaanu meherada ka yara shaahno ee aan ka yara shaahno ayaanu baalka kala qaybinaayo markaasaanu qayb magaalada la galna kusoo iibiibina
بلا يرك دي بام بدنين عندهم حاجة مية كمل كار أنا سكر كده شقق كله إن شاء الله أنا اسكملي هي كوريج اسكملي شرطة إنه جيت كوريج هيو أرض محلة دكوا حنطها دنيا وتتكا هو إسكيد كلمه يعني وحوي كل هوسا بدن مارك تي بحالك وحن فرا بدن لمبر بمدل سوتش ريو مدل سوتش بيني مدل تيكسنيو أيوة بي لا تهاي إني إني ده هذي ما كلين وقعد كلين هذا يا طول ما سنتين أدري يا ها مر